mashruuca uu ku dhawaaqay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo loo magac baxay baxnaano, kaasi oo la sheegay inuu noqon doono qorshe la doonayo in dadka tabarta yar lagu gaarsiiyo dhaqaale ay dowladda ugu talagashay oo deeq ah. Haddaba qorshahaasi iyo sida uu yahay iyo waxa ka dambeeyay iyo xogtiisa ugu dambeysa, injineer maxamed, qorshahan waa qorshe habeen dhowaanta uu madaxweynaha iyo prime minister soo bandhigeen, baxnaana la yidhaahda. Anigu runtii baan u dhambagalay, waxaana kala garan la ahay oo runtii ii kala cadaan la laba waxyaaba qorshe cusub oo social maaratay oo dadka sida cayrta Yurub iyo meelba laga qaateen, waxaan cayrta loo yaqaano tahay, iyo inay soo qaxay haddii dhaceen waad ogeydo dadka raashin baa inta loo qaybiyaa xoogaa $700 oo goosaara faamiliga berhead loo sameynayay, inay tii tahay iyaduna arrintaas ma kala cadda, dowladdu maysan cadday, madaxweynuhuna ma soo sharaxin. Wixii in la sharaxo waxay u baahan yihiin meesha dhaqaalahan ka imaanayo, waxaase laakiin ugu maqaala oo soo baxay iyagu dhaqaalahan dhaqaalo World Bank uu bixinayo ay tahay inay tahay dhaqaalihii horeba loo qeyqeyb dadka maaragtay barakacyaasha iyo dadka aan saboolka waxba haysa, khaasatan magaalada Xamarsaad ula socotaba barakacyaal fara badan dadkii ilaa 2012 kusoo barakacay weli cooshaday degan yihiin, weli ma garanaysaa raashinkooda iyo wuxuuda meela saare u baahan yihiin. Marka inay arrinta taas tahay iyo waa in la kala cadeyn, dowladduna weli maysa kala cadeyn. Dowladda waxaa hadda looga fadhiyaa dhowr waxyood ba inay cad, waxaana ma lacag dowladda qasada ugu jirta oo bil walba inta loo sameeyo kaarar ay ku bixinaysaa, mase waa wixii WFP iyo haddii UNICEF iyo qarashaadka ay bixin oo dowladdu iskaashi ay ka sameynaysaa, arrintaas weli ma kala cadda. Barnaamij madaxweynuhu soo bandhiga weeye, laakiin waa marka waxaa jira shaki ah in dowladda Soomaaliya, sidaba qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradkaba ay soo bandhigeen, ay qorshihii Baanka Adduunka iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adaha gargaarka bixiya ay ugu talagaleen Soomaaliya, ay dowladda Soomaaliya u beddeshay wax dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo lacaga cayr ahaan ay dadka u siinayso. Maxamed, su-aal runtii waa su-aal aad iyo aad kolle. Horta waxaan ogtaho sanad doorashaa lagu jiraa, doorashadu markay soo dhowdahayna waxba runle nimanka hoggaanka markaas joogaa waa inay waxyaaba cusub jeebka kala soo baxaan oo lagu doorto oo mataqaana inay ka fiican yihiin qolooyinka kale ay ishayaan ama mucaaradka ku aba iyaguna hoggaanka doonaya inay qabtaan waddanka. Marka horta dhaqan siyaasiyiinta caan ay ku yihiin weeye, wax u gooni ah hadda ma aha madaxda qaranka Soomaalida, wax u gooniya ma aha. Marka balse waxaan anigu isleeyahay sharaxaad fara badan baa iyaga looga baahan yahay. Hadday arrintu ay tahay arrin ay doorashada ugu talagasheen ugu talagaleenna, waxay ahayd inay maaratay waxqabadkoodii saddex sano lasoo dhaafay ay la yimaadaan, in ma garanaysaa ay dadka ku qanciyaan dadku ay waxqabad fiican ay qabato dowladdu, in ma garanaysaa ay benchmarki wixii ila meesha waxaa lala xisaabtamaya 4 sano kadib dowladda waa lala xisaabtamaya nidaamka. Waxaad og tahay Sheikh Shariif 2 sano lasoo doortay oo lagu soo doortay Jabuuti, 2 sano markay dhammaatay wuu rafto, wuxuu damcay inuu xoogaa wax ku darsado, sanad baa loogu daray maadaama la yidhi road mapkii prime ministerka hore meesha laga saaray wixii iskuma dubarina la yidhi ayaa road map cusub loo sameeyey, sanadna waa loogu daray. Xilliga Xasan Sheikh waa la socotaa, dib u dhac baa iyadana dhacay, waxbay dabceen iyaga laftooda kalkishaano Xasan Sheikh dabcay inuu maarata dheeray salmaankii inta ag maray xataa uu maarata sameeyey wax la yidhaahdo maarata madal la yidhaahdo madashii uu maamul goboleedii wixii ku xidxidhtay iyada lafteedu way suurtageli weysay, dhowr bilood bay dib u dhacday, haddana waa qabsoontay. Waa dhici kartaa marka waa wax runtii hore loogu yaqaanay madaxa Soomaalida sanadka ugu dambeeya inay bal fikro cusuba la yimaadaan, inay la yimaadaan matalan wax ay dadka ku kasbadaan,
inay iyadana kama marra in meesha ilaa inay dheeraastaan bay rabaan iyada lafteedu meesha kama marra oo madaxda waxay doonayaan in maaragtay sanad iyo laba ay yidhahdaan baarlamaankana loogu dara nagarana kugu dara yidhahdaan balse runtii waxaas wax soomaalidu ay aqbali karta maaha ilama ahaanen la dowladnimadeenna iyo hore socodka waxay quruxdiisa dimuqraadiga ah waxay ku jirtaa in la isbedbedelo isbedbedelkana aan cillad laga arage loo arka inay horumar tahay waa kow waxa kaloo iyadana muhiim ah mucaaradka inaan cillad loo arage mucaaradka sideedaba dowlad aan mucaarad ahayn dowlad maaha mucaaradku dowladday ka mid yihiin waa qayb ah oo socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowliga ah ayay qayb mucaarad haddaad maqasho ma aha sida hadda loo dhigo mucaarad waa qaran dumis iyo mucaarad qarow saa yeelaya iyo qaran dumis waxaa noqonaya ninka isku daya geedi socodka dimuqraadiyadda inuu baran habaabiyo kaasaa noqonaya markaas isqabqabsi siyaasadeed iyo amniga oo faraha ka baxa dana waa wax lasoo dhisay marka waxaa loo baahan yahay waxaan hadda baxnaano hadday ujeedkeedu ay tahay in doorasho iyo wax lagu habaysto de runtii dadku indhahana waa leeyihiin caqlina waa leeyihiin wayna u jeedaan wixii qabsoomana waa noo wada muuqdaan wixii qabsoomi waaye ee la bal qaadana waa noo muuqdaan waqtigii laisla xisaabtan karo waa yimid oo waxaa hadda lagu jiraa xilligii lala xisaabtami lahaa madaxweynaha prime ministerka labadoodu waa nimanka mas-uuliyadda ka ah waddanka xilligii lala xisaabtami lahaa maxaa idiin qabsoomay qabyo halkeediiba mase maarata waxaad rabtaan inaad qabyo dhammaystirtaan waa halkii macabda ee maa taqaanaa ee madaxweyne xasshaqa laga diiday maxamed marka laga yimaado baxnaano sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan cali qeyre waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya wixii xukuumadda weliba hadda wixii ka dambeeya ay doonayso maadaama dhibaato ay ka jirto waddanka in maamulo goboleedyadii iyo dowladdii ay khilaafaadkii iyo wixii ka jira ay meel iska dhigaan oo la noqdo hadda kadib in laga wada shaqeeyo arrimaha dalka soomaaliya layskuna soo dhowaado qorshahaasi ra-iisul wasaaruhu uu soo bandhigay xilligan maxaa kusoo beega ayaa la dhihi karaa runtii maxamed aanigu qorshahan markaan maqlay aad iyo aad baan ugu farxa geesinimo ma taqaanaa prime ministerku tilaabo geesinimo leh oo mar hore loo baahnaa waqtigeeda kasoo dib dhacday ayuu hadda gartay baan isiri runtii anigu waxaan ka mid ah dadka runtii qaabka wax u socdaan xiliyadan dambe aan maarata aan ku qanacsanayn waxaan qabaa anigu qaabkii madaxweyne farmaajo uu ballan qaaday uu ku yimid iyo wixii aan ka filaynay in la baal maray oo dhinac kaloo qaldan la aaday laakiin erayada hadda kasoo yeeraya maaratay villa soomaaliya ee prime ministerku afkiisa kaga dhawaaqay waa erayadii loo baahnaa waa yididiilo cusub in qaladkooda ay gartaan ee kusoo noqdaan geedi socodkii dowliga ahaa ee soomaaliya u baahneed oo muxuu yahay waxa weeye mucaarad haddaad maqasho maamul goboleedyada baarlamaanka madaxda golaha wasiirada waxaasoo dhan baa horta dowlad la isku yiraa inay dowladda isku celiyaan oo taladii ka baxsatay xilligii shirka loo tegay magaalada la yidhaahdo garowe ee laga faa'iidaysan waaye ee lagu soo kala dararaa iyadoo madaxweynuhu tegey prime ministerku tegey shanta madaxweyne ee maamul goboleedu ay joogaan lagu soo kala dareeray fadeexad iyo ceeb bay ahayd in la tanaasulo tanaasulka hadda uu xasan sheekh sheegayo xasan sheekh yaani ralla waxaan ka wadaa xasan cali qeyre waa tanaasulka loo baahnaa maalintaas horta ku habboonaa balse hadda hadday tanaasulaan oo fikir kala duwanaansho iyadoo la kala fikir doon yahay meel haddana wax loo wada wadaa dowladaha aad aragta isku fikir maaha dowlad dhexdeeda isku fikira wasiiradeeda iyo mataqaanaa madaxdu ay isku firiyiin ma jirto laakiin haddana national concerns baa jir wax qaran oo dan ah oo dad ka wada dhexaysaa jirta inuumaratalaakiin qorshahan ma aaminsan tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay iskula socdaan oo ay isku waafaqsan yihiin kolle anugu saas waan isleeyaa anugu hadda ismalihii labadoodaa kala socda balse
een waxaan runtii anoo ay aad uga digi lahaaba inay soo qorshaha qon mid maarta lagu meelo wax yibaado oo maamul goboleeda hadda loo inta carab la laadiyo la leeyahay maaragtay war doorashada lama geli kara coronavirusna waa nahayaa maarata diyaargarow fiicanna ma jiro aan maarata inta heshiino waxna qaybsanno sanad iyo labahana lagugu daro taas lafteeda ay karta waxaa kaloo dhici karta in maarata iyaduna ay meesha ku jirto deeqihii oo sidii la raba oo ay dowladda federaalka is leedahay haddii bal waxaan aad isku soo xaartaan ba dhacday in deeqaha laydin furo lacagaha laydin furo xataa amaaha la ogolaado in la siiyo taas lafteeduna iyadana meesha ayay ku jiri kartaa baan isleeyahay bal sida hadda uga hadlay xasan cali kayre prime ministerka dowladda federaalka ah runtii anigu waxaan qabaa inay ahayd wax fiican tilaabo geesile yahay maaha isagu inuu u yeere oo ugu tago maamul goboleed ugu tago isku soo riixo isku soo jiido halka wada keeno halkaas go-aan la wada qaato taas dowladnimada soomaaliya oo dhan baadan ugu jirtaasaana caalamka u arkayaan wax wada socda ilaa haddana waa waxa aan ka weynay dowladda maxamed cabdullahi farmaajo oo madaxweynaha ka yahay in uu maamul goboleedyada la heshiiyo oo maamul goboleedyadan kuwii iyagoo dhisan uu u yimid iyo kuwa uu mataqaanaa gadaalga dhisa inkastoo sidooda u dhamba hataa qaar dhiig badan uu ku daatay haddii ahlad galmudug iyo haddii ahlad koonfur galbeedba laga heshiiyo wixii in laga heshiiyo jubbaland lala heshiiyo dagaalada qabaa-il ee hadda soo noqnoqday xataa waxyaabaha u sababta ayay ka mid tahay haddii ahlad gobollada dhexe dagaalada ka socda haddii ahlad kuwa ka socda shabeellada hoose haddii ahlad kuwa ka socda jubbada hoose dagaalo qabaa-il baa hadda socda oo aad iyo aad marka dowladdu inay xooggeeda isu keenista maamul goboleedyada iyo federaalka midayntooda ay ka shaqaysaa waxay ahayd arrin looga fadhiyay mar hore hadda hadday gartay gartaan waana soo dhoweynayna waana ku taageeraynaa maxamed waa taa injineere laakiin markaad eegtid hadda iyo xaaladda dalka soomaaliya iyo mucaaradkii oo wada in ay doonayaan in dalka soomaaliya wixii hadda ka dambeeya doorasho u diyaargaroobo oo doorasha ka dhacdo iyo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii oo doonaya in maamul goboleedyada iyo dowladdii ay isfahmaan oo madaxdii dowladda iyo maamul goboleedyada isfahmaan ma loo qaadan karaa in la doonayo oo xukuumaddu ay doonayso in wixii hadda ka dambeeya xiriirkii ka dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa xisbiyada iyo kuwa maamul goboleedyada la kala gooyo oo dowladdu ay xiriir wanaagsan la yeelato dhinaca maamul goboleedyada bedelka ay markii hore xiriirkoodu xumaa? Horta siyaasad kasta oo ku qotonta wax kala riix iyo mataqaanaa awood burso ama mataqaanaa kan ku riix, horta siyaasad guuleysanaysa ma noqonayso. Siyaasadda guuleysan kartaa waxay tahay ballanqaadka uu madaxweynuhu sameeyey, madaxweyne farmaajo, in doorashadu waqtigeedii ku qabsoonto. Taasaa siyaasad waxaa keliya hore loogu socon karaa in doorashada hadda qabsoonto. Hadda waqtigii waa soo dhammaaday. Anigana hadda weli ima muuqato xaydxaydasho loo xaydxaydanaya doorasho ima muuqato. Runtii waxay ahayd magaalada Muqdisho kale doorasho loo kale laga samayn karin oo maamul loogu dhiso oy ka gudubto gudoomiye lasoo magacowdo oo madaxweyne soo magacaabo yidhahdo adaa gudoomiye ah, hebel adaa gudoomiye ah. Waxaa ka qurxoon oo ka saxsan in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu noqdo wax kansalarada lasoo doorto kasoo dhex baxa oo madax bannaan u madax bannaan maamulka magaalada. Laakiin taas soo ma keenayso haddii gudoomiye lasoo doorto, haddii gudoomiyaha lasoo doorto oo kale in awooddii gobolka uu gudoomiyahaas yeesho oo haddii ay isku dhacaan madaxda federaalka oo kale aysan waxba ka qaban karin, xil aysan ka qaadi karin, markaasna awaamiirta uu soo jeediyo gobolka looga dhaqmi doono, meeshaasna ay ku wiiqmayso awoodda dowladda oo markii horeba magaalada Muqdisho oo keli ah gacanta si rasmiya ugu hayso. Horta sideedaba waxa weeye wadanka
وعنو شرعي قهجا هجان كودنك كان أبوه سيء يوم لهوينها وعن النقطة ضد شرعه وكسر رأيه وعن شرع الله هجان سيء ماها أنا سان ربع أناه هدا اللي يلو يهملو متقنا مجرسا وكل هذا الله ما يماها قبل كبنادر وما مامل قبلات وحب هي الله مذا مامل قبلات أو كلام قد قد وكدت بديه هذا حقوق بيليه تلك رير بنادريكا مقدشتكا حقوق بيليه حقوق دستورية أي وحي أولي سيدة أولي هاي كان شبا لان شوغا سيدة أولي كان قلبتك شوغا سيدة أولي كان بوت لان شوغا حقوق دا سوكا ليليه مركا إن داتكو فيري جيد سعود كسياسيكا إيه صوماليا أي وحي يها إنا نقارنو هير آنس دورانو أو شعك وحصود دورتان أنا ما ها أنا سوّمت سومنا لنا وعند قوسنا لارك أي أنت صد درش صوقة بطي مركب قبل شهر درش وحويم ما ها وح الأود إلا هذا مركب بدك أنا لا أود مركب أنا صد نقطة قبل كبرادر تجابي كل سبعين كريم سدلك درش صدق يقول تجابدي أقف في عناد إلا سمي يقول كبرادر كان عضيه ما يصدقين وفرصة للبي هذا يضرب وقتي وصلنا ما ذي دورشة لغة فنية بدأ هذا قرنك وح لغة فنية دورشة هذا الدورشة السمين ويانا لحساب تبع إيمانية وح إيمانية إن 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 إن, إن وح اللي هذا اللي قال تقول شرعية هو جامد إن سريع لديني واتا إسر قلب كاس هدي واتا قلب كاس دان إجنا مركا إن شرعية إن سريع لديني هدي أي نعذو ودولة دي وقتي وكل ما ذو ودورشة أيضا ذلك كدعين إن برمانكي أي فلسطين أي كل واقان إن مدل قدري ما هذا كدعك برمانكو ما دري كرو كم ما دري كرو أول داس لما لها شرع جودك هي الله وحياة أفر سنة كذب إن دورشة نعذو والشرع ترى يسألو مركا ماها برمان تفرست بدلك ما بدلك كلام ما بقول له وين أقوله هذا وين حسحابته أقولاته معارضة كأقولاته وين النشر اللي قارن كأونر اللي واحد يسلق أقولاته أي شيء هديك الأفرس أنا مكرر بعد أفرس هذا جد صعد مع الله سبحانه يا جد صعد إن الوقا بني واحد الله سبحانه يا إن دارشة الوقا بنيه أيه قلنا ما لحد بركاس شوكته ولا مرة قلنا إن قوود ولا إن واحد سبحانه يا معها قلنا ما جاري كلام بقول شرع قال أقولين أفر سنة شرع وسيج أفر سنة هتين أيضا ما توا نمات وحل سويا وتدخل سويا شعب الصومالي أي فيليا إد كست الصومالي أي سويا دورش أي سويا أيه السنة اللي قال أمان حيا الله قال الدورت أيه السنة اللي قال ما قال حيا وعلى الدورت بركة عجتشيت كدورش هذا كتيرة هي عجتشيت كلهم يلمر لا هي دستورك محمد وحنكو شيء يعني labadi kun iyo toddoba iyo tobankii shirkii lagu soo garaanuday dastuurka waa tagi boqolshan joogay go'aamadii ka soo baxay waxay ahayd inay December magaraysa 2018 December in laga soo faraxasho dastuurka oo meel mariyo oo laga dhigo dastuur shacabku codayn karo ilaa hadda ma aha runtii waxa fiicnaad guddi waxa la sameeyay doorasho oo غير راسية قبرنا حليميرة ما ذا ذكرتها يقلت هو الرفرية لكن نقاله بكف ليه وحب هو ديار سيه يد واحد لا ده واحد قوى ديار عنك دولة على غير ربكلية إنه وحب مارته أي حق فرصة هذا أي صورة ما يسترته مرجع دولة نقاق الدور شذا وكسوينا وقت جينا ولا جار وانا هيا وح أنا معارضك هي محافظك برلمانك maamul goboleedo ay isku raacayna dawladdu ma samayn karto awoodda asmara waa dawlad federaal federaal kuna nidaamkiisa noocaas waa tahay aan sida la wada ogsoon yahay in dawladdu ilaa iyo hadda ma aqoonsana maamulka Jubaland oo hore ay ugu dhawaaqeen aan sidoo kale waa la ogsoonaa oo dagaal culus oo siyaasadeed ay waxay ku qaadeen maamul goboleedii kale madaxdi joogtay oo hadda intooda ugu badnaa xilka laga qaaday marka la eego Jubaland iyo Puntland ay hadda waxa ay yihiin labada maamul ee dawladda iyo sida ay u shaqeynaysaa dhalinsan oo ka soo horjeeda
marka sidee aaminsan tahay in ay isku fahmi karaan oo doorashada soo socota ay uga wada qayb qaadan karaan maamul goboleedyada dhammaystiran, siyaasiyiintii mucaaradka, iyo madaxdii sare ee dowladda oo sida muuqata hadda qorshaha ugu ballaaran ee waqtiga ugu ballaaran la gelinaya uu yahay sidii muddo loogu dari lahaa? maxamed, horta tilaabada hadda prime ministerku qaaday ayaa ah tilaabadii oo albaabada u furi lahayd in laysla afgarto halkaa meeshii laga aadi lahaa. prime ministerka hadalkiisa waxaa ku jirtay in xanuunkan hadda COVID-19 awadiis in la wada shaqeeya ay muhiim tahay oo laysu talaasulo, laakiin anigu aragtidaydu halkaa waa ka waxa weeye waxaan qabaa COVID-19-ka waa run, waa xanuun caalamka kusoo kordhay, waa xanuun dilaa, waa xanuun dhibaato aafooyin badan geystay, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ijtimaaci ahaan lahayd, iyo hadday caafimaad ahaan lahaydba. Laakiin geedi socodka dimuqraadiyadda dowliga ah iyo geedi socodka hanaanka habdowliga ah, dib u soo celinta iyo isku soo hadabaalista dowladdii Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan coronavirus. coronavirus waa lala dagaalamaya, gacanan kula dagaalamayna, gacanna waa inaan ku diyaar garaysanaa doorashadeennii. Waxaanan qabaa fursad inay tahay ay madaxweynaha iyo prime ministerku ka faa'iidaysan karaan. prime ministerku wuxuu yihi albaabka prime ministerku waa idiin furan yahay, tallaabo taas ka dheer inuu prime ministerku qaado oo asagu uu xafiisyadooda ugu tago, garowga tago, sumareeb tago, baydhabo kismaayo tago, saasaana waxa laysugu soo xurin karaa meel, iyada oo danaha shaqsiga inta meel laysaga tiirsho danaha qaranka loo soo noqonayo. tahay injineer Axmed Warsame Abdidoon, aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa daawadayaal barnaamijka Xogogaal oo maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabaha ugu dambeeyey oo ka mid tahay barnaamijka Baxnaano iyo sababaha keenaya dadku in aysan tegin goobaha caafimaadka ee dowladdu ay u qorshaysay, iyo sidoo kale hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa baaqi u diray maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka, waxaa falanqaynayay injineer Axmed Warsame Abdidoon oo qadka Escape-ka si toosa ugu jira, sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda ee caalamka. injineer, aad ayaan kugu mahadcelinayaa barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad. inta barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.